da'wadayaal ugu dambay daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisanay yuhuudda benyamiin netanyahu waxa uu qaatay go'aankeenu indhowaalaba filaynay inay qaadanayaan madaxda maamulka baadilka ku dhisanay yuhuudu oo ahaa inay doonayaan gebi ahaanba inay falastiiniyiinta kala wareegaan qasa oo ahayd meeshii keliyahayd oo u harsanay dadka falastiin horeba yuhuuddu dagaalkii ay kaga adkaata carabta sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo todobyo lixdankii waxay u qabsatay lana wareegtay qasa waxayse falastiiniyiinta ku wareejisay qasa labadii kun iyo shantii kadib sanooyin aad u fara badan oo cadaadiskaga imanayay dowladaha caalamka iyo weliba hayadda qaramada midoobey ee xilligaa ahayd mid awood leh maalinimada maantaas ra-iisul wasaaraha maamulka baadilka ku dhisanee yuhuuda binyamin netanyahu waxa warbaahinta u sheegay in ciidamada yuhuudda ay ahaanayaan kuwo ku sugnaada qasa dagaalku markuu dhammaadana ciidamada yuhuudda ay gacanta ku haynayaan katalinta qasa horeyba arintan ayaa waxay ahayd midanu inagu saadaalinaynay dhuwaantan ayaa shaki weyn adduunka ka dhashay markii maamulka baadilka ku dhisane yuhuuddu amray in falastiiniyiinta ku nool waqooyiga qasa ay u guuraan koonfurta waxaana durbadiiba xilligaa soo ifbaxday maamulka yuhuuddu inuu go-aan ku gaaray inuu la wareego qasa sababtaay ula wareegayaan qasa ayuu ku macneeyey inay tahay mid lagobo maarmaan u a amniga guud ee maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda waxa uu sheegay inaanay yuhuuddu sii qaadi karin weerarro laga soo abaabulo qasa si ay weerarada uga hortagaanna waajib ay ku tahay yuhuuddu inay la wareegaan qasa hadalka daalimkan ayaa ku soo beegmay xili madaxda carabta iyo kuwa islaamkaba ay ku kulmayaan dalka sacuudi arebiya kulamada ay kulmayaan madaxda islaamka ayaa waxay yihiin kuwo laga filayo inay meel iskumid a uga soo wadaejinsadaan cadowga una hiiliyaan dadka falastiiniyiinta balse daawo odayaal madaxda islaamka iyo gaar ahaan kuwa carbeeda ayaa waxay yihiin kuwa aan adduunka laga ixtiraamin xili madaxdii matelaysa dad ka badan laba bilyan oo qof oo muslimiina ay kulmayaan ayaa maamulka yare baadilka ku dhisan ay gebigiisaba ku nool yihiin siddeeda milyan oo yuhuudda ahi go-aan ku qaatay inuu si xooga ula wareegayo qaybo ka mid ah dhul ay degan yihiin dadka muslimiinta ahi yuhuudda ayaan iyagu lahayn wax awood ay kaga hor yimaadaan muslimiinta balse woo kuwo garab ka helaya dadyowga kirishtaanka ah ooay ugu horeeyaan dowladaha reer galbeedka ahi yuhuuddu inay si fudud ula wareegto qasamo noqonayso mid fudud balse sidoo kale waxaan muuqan inay madaxda islaamka ka dhiidhiyayaan arrintan soona garab istaagayaan maamulka falastiiniyiinta oo isagu xilligan ha mid aan hadal u baahnayn balse u baahan taageero dhan walba ah waa dalalka muslimiinta o illaa iyo haatan aan u ballanqaadin falastiiniyiinta inay siinayaan hubiyo ciidamo halka madaxda dalalka reer galbeedka ahi aanayba kala xishoon warbaahinta sheegaana had iyo guuraaleh inay hubaynayaan maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda daawadayaal dhibaatada ugu weynay haysata dadka muslimiinta ayaa waxay tahay mid inagaga imanaysa dhanka madaxdeenna waxaanuse ilaahay ka baryaynaa guul oo dhan inuu ka dhigo mid uu siiyo dadka muslimiinta ah meel walba muslim ku nool yahayna quluubtooda o isu furo si ay cadowgooda hal meeloo qurah uga soo wada jeensadaan daawada fadlan muuqaalka inoo lay garay inoona sii shaer garay haddii aad tahay daawado an wali kanaal ku soo biirina nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu